Malinkwa. Maska hadid unido malasan mochadahida. Maska hadid unido malasan mochadahida. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Isku soo socod wanaagsan, bismillaah. Wali waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa ee tababarka tababarayaasha ama macallimiinta, oo aysan ahayn kaliya in maanta aan casharro badan oo ku saabsan fisikiska aan lagu baray, laakiin ay tahay kaliya habka aan isleenahay ugu fiican ee manhajka cusub ee la rabo ardayda inuu gaaro, oo hab isku wada mid ah dhammaan maadooyinka. Marka maadadan waa physics, waxaan soo qaadanay chapter-ka 4aad iyo chapter-ka 5aad, waxaan gelinaa chapter-ka 6aad. Sida caadi ahaanna saad ogtihiin, chapter kastana markaan ka hadleyno wuxuu ka kooban yahay section-ka soo socda. Koo ah inaan ka hadalno objectives-ka chapter-ka uu leeyahay ama ahdaafta, content-ka canaawinta ama lessons-ka chapter-ka, inaan ka hadalno method of teaching oo macnaheedu ay tahay dariiqada ugu fudud ee ardayga lagu gaarsiin karo. Afar activities oo ah nashaadaadka ama waxqabadka, iyo midda oo ah assessment, qiimeyn, waxa aan sheegnay saan u qiimeyn lahayn, iyo meelaha uu ka heli karo resourceka. Chapter-kan lixaad waa moment of force. Dabcan moment of force ama torque-kan waa lihi jiray haddaa xustaan, waa xoogga maroojinta. Xoogga maroojinta maxaa la dhahaa? Maxaa loo isticmaalaa? Center of gravity maxay tahay? Stability-ga maxay tahay? Waxyaalahaasoo dhan ayaa ku jira. Marka qaybahaasoo dhan ayaa laga hadli rabaa insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa saan hore u sheegnay objectives. Objectives waa maxay? Ahdaafta uu ka kooban yahay chapter-ka lixaad oo ah moment of force. Ahdaaftana saan sheegnay waa maxay? Waa waxa ugu muhiimsan ee rabo arday inuu gaaro, waa points-ka rabo inay ardayda ay helaan. Waxaa ka mid ah moment of force maxay tahay, inuu ardayga sheegi karo ardaygaas. Describe the moment of force maxay tahay, waana sharxi kartaa. Labo, apply moment of force. Moment of formula to solve some numerical problems. Moment of force waxay leedahay qaacido si loogu xaliyo problemyada soo socda. Principle of moment of force waxaa jira qaanuunkii haddaad taqaanaan oo sii sowga. Principle of moment of force haddii xoog shay la saaro ayaa si wax u noqdaan stable u noqdaan, principle-kii ayaa jiray. The concept of equilibrium ama stability state some application of stability. Marka objectives-kan, marka hadafka aan ka leenahay maxay tahay? Macno objectives-kan waxaan rabnaa ardayga in waxyaalaha la rabo inuu gaaro ay tahay. Maxay tahay moment of force? Sidee looga shaqeeyaa moment of force? Maxay tahay principle-ka ama law-ga moment of force? Qaanuunka maa maxay? Equilibrium, maxay tahay equilibrium? Sidee equilibrium-ka lagu helaa? Maxay tahay waxyaalaha shay ka dhigi karo more stable? Hadda fiiri, hal lug haddaan ku istaago waa dareemi kartaan, ilaa meeqaa saaca lug ku istaagi kartaa? Waa daalaysaa. Okay, lugti laftirkeeda haddaan kaga istaaga labada fura ugu horreysa ka warama, waa kasii daranta. Sul ma ku istaagi karaa? May intaas waxay tilmaamaysaa stability-ga, tilmaamaysaa waa in ardayga fahmi karaa. Ardayga hadduu laba lug ku istaagaya, hadduu fadhiyo, hadduu jiifto, keeba mo stable u yahay? Waa inuu fahmi karaa. Qof jiiftay, qof fadhiisay, iyo qof taagan, which one is more stable? Qofka jiifta more stable. Labadaba, taagan iyo fadhiyaba waxaa dhici kara inay dhacaan, laakiin jiife maba dhacaba, waa more stable. Center of gravity guduhu ku jira. Marka waa inuu helaa, marka waxyaalaha loo isticmaalo applicationiska oo stability waa inuu fahmaa ardayga. Waa in si practical uu fahmaa waxyaalaha oo common oo dal magaaladiisa uu ka helo inuu isticmaalaa baabuurto kale.
content tiga jabta kan soo jeedaan wuxuu ku koobay afar qaybo qaybtkooda u jeedaan waxa way tanning effect and law of moment tanning effect and law of moment wa qaybtkooda ee raba inuu he fahmo qaybta labaad waa maxay wad u jeedaan waxa waa kabal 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 xooga oo lamaanaha ah waa laba xoog oo isku mid ah laakiin hadana they are maxay different direction what two force equal like and unlike direction ka waa isku mid magnitude like direction ku dhig center of gravity center of gravity ardayga asagoo taagan ma dhici karaa nacam haddii hadda arda hal lug inta ku istaago oo lugta kalena u saan dhaha oo kor u qaado kor u qaado kor u qaado kor u qaado waa dhacaya sabab maxay لان السنتر كو حدا قفكه دخديس كو جيره لكن marka uu lug kor u qaado the center will be out out hadu noqdo maxaa dhacay double down gab ayu leey marka inu fahma arday maxay tahay center faa'ida laga leey maxay tahay equilibrium dheelitir maxaa tahay waa cashar dhan oo dheelitirka wuxuu yahay sida dheelitirka lagu helo qaybahaas dhan waa inu fahmaa method of teaching dariiqooyinka aan rabno in lagu baro ardayga waxa kamida saada aan sheegnay project method waxyaalaha aan rabno waa ardada inaa xoog saarno ardadaynu waxay leeyihiin nidaam wax barasho oo isku mid ah laakiin haday helaan wax badan ay keen lahayn mashaariic ma ahan mashaariic waa way ma ahan simply from simple inu ardayga wax asaga uu sameeyo oo mashruuca uu asaga keenay barnaamij intuu bilaabo dhameey waxaan ana sameey mashruuc project method inu hata keenay waxyaalaha mo stable wax ka dhigi kara baabuur ha noqdo ya misalada bajaj ka kala saddex lugu ay leedahay haduu fikro ardayga aad u fikro oo dhaha bajajka waxaan ka dhigi kara mo stable ama afar lugaan ka dhigaaya ama shan lugaan ka dhigaaya ama macnaheedu waxa weey waxbay fikirayaan maalinkaas waxbay keenayaan mashaariic loo dir ardada stability ga badin kara waxyaala stability badin kara inay helaan waxa kamida method of teaching ka question and answers in ardayga su'aalo aan weydino ay jawaab weydiyaan macnaheeka fasalka soo galay meeshu wax ka bilaabi laha istaag adiga yes ashar ko dhan wuxuu ka dhigaa question and answer question query method waxaan la istaag hebel wahay wuliga ma aragtay moment of force macna ma arkay wuliga tuba ma furtay ha waa furay saa maxaa ku furay sana uriji sana hadan uriji albaab xiran ma furtay ha sana u furay sana u xiran waxyaalaha simple ka waa meel maxalli jiray koob xiran ma furtay ha sana u furay hadana sana u xiran clockwise anti clockwise marka ardaydu wixii markii looga dhigo wax very simple ayaga ay gacmahooda ku sameyn karaan way fahmi karaan su'aalaha weydii waxaan leeyahay miis ama kursi baan soo qaatay ya qofka inta fadhiisi qofka daanta fadhi kursi kor u raacaya kor u kacaya dhag u leeyahay hay qofka inta fadhiisi waa more stable noqon marka waanu fahmi karaa marka stability gaas waxyaalaha keeni karo waanu fahmi karaa okay dariiqada ugu dambeysa waxa waa participation method marka ardada waxaan rabnaa in ardadu asharkaas la sharxaayo inay qayb ku lahaadaan oo ay fahmaan wax sheegan shardi ma wuxuu sheegay inay sax noqdaan bini aadan wa laakiin wax markuu khaldo marka dam asaas ay doon marka in ka qayb qaadashada inay bataan ardada in xuquuqdooda la siiyo in asharka loo wada dhamaado ya marka wax la qaybsanayo waa aragtay waa in loo wada dhanyeeyo salaama dhaha ardada fasal ku jiro asharka waa inay wada dhanyihiin nin kastaba qaybtiisa waa inuu qaataa
su'aash uu ka jawaaba wax ku soo darsada contribute nin kasta waa very important qof kasta meesha ku jira afartaas darbi ku jira waa muhiim casharkaasna inuu fahmana waa muhiim marka afartan waxa uu saddexdan hab aan isleenahay jabta ka inuu ku bixi karo in ardada mashaariic aan u dirno in su'aal iyo jawaab aan ka dhigno in ardadi dariiqo ah inay ka qayb qaadasho afkaar fikirka uu ku jira waxaan wal dhahaa kanaal dhaa wax soo bandhiga ardada in activities ka galna marka jabtarkan macallimiin ay waxa uu ka kooban yahay lix activities ay ka kooban yahay waxa soo qaadanayna laba kamid ah midalan waa u jeedaan ardada waxaan weydinay way ka shaqeynayaan baalkan waa taqaana ama gaar gacan dheh waxaan wax lagu qaad qaado waxa loo yeelaa maxaa dhigi jiray gacmo dhaadheer loo yeelaa gaari gacan kasta fiiri laba gacano dheer uu leeyahay maxaa gacmo dheer loogu sameeyey maxaa loo gaarin waayey waa inay ka fikiraan why the wheelbarrow was made with long handles marka hadday aad oga fog waxbay keenayaan qasab waay gaari waaye qaanan way arkeen dabcan ay isticmaaleen laakiin meesha fikir ay ka dhalnayeen koox kooxaan ka dhignay markaas waa ku celinaynaa koox kooxaan u qaybinaynaa koox kasta waxay lahaanayaan koob waxay lahaanaysaa team leader waxay lahaanayaan notaker waxay lahaanayaan percenter percenterka waxaan nidhi randomly selected sababtoo qof kastana waa equal janis waa inuu lahaadaa ma rabno qofka ugu cod karsan ugu fiican inuu soo jeediyo waxaan markay ka doodayaan waa inay si equally hadhow hebelo istaag adiga soo jeedo waa laqin karaa labo why it's easier to tight or loose and not using spanner with long handle than with short what are ten a ball hadi ball yar meel lagu xiraay kiyaaba dheer ee kiyaaba gaaban waxa fudud mid ka dheer in isla markiiba dhag waa lagu xiri karaa laakiin kiyaaba gaaban lagu xiri karaa kiyaaba markuu gaabto waxa waa dareemi kartaa waxa waa dib weyn ayuu ku qaadanaa sabab maxay tahay waa momentiga way ka fikirayaan yaa meeshan turning pointiga distance-iga markuu dheeraado dabcan waxay fahmayaan distance duu dheeraado xoogaa yaraanaya distance haduu gaabto xoog badana u baahan tahay arda waa inuu fahmaa albaabku aragtay albaabka fiiri xiran marka la furaayo gacanka iyo meesha albaabka safeexada way kala fogyihiin laakiin meesha la qabanayo haddii loo dhoweeyo oo la dhaha laga soo jiido ama laga xiro xoog badan ku baahay laakiin fiiri marka la jiidayo hal mar la qaban dhag asaa soo furmaay dhag asaa xirmaay mar kasta marku waa inuu fahmo ardayga meeshan turning pointiga iyo maxaa dhihi jiray iyo meesha gacanka hadday aad u kala fogaadaan xoogaa yaraanaa hadday isu dhowaadaan xoogaa badanaa wixii waa in ardada aan ka dhalinaa marka waxyaalaas waa inaan ka dhalinaa labadan activity-ba ayagaa ka shaqeynaya koox kooxa loo qaybinaya way fikirayaan dooday keenayaan natiijana ka dhalin doonto waa kana marka stabiska aan raacayna koow macalinka ardada wuxuu u qaybinayaa gurub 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 kastana wuxuu siinayaa activities ardadii maxay samaynayaan ardada dhexdooda waxay samaynayaan way doodayaan kan waa ldhaha kanaa ldhaha kanaa ldhaha kanaa ldhaha waxbay sheegaya maanta oran dooda dhacaysa okay activities kale marka kan activitieskan macallo waxaa fiican inay ardada si practical fasalka ugu sameeyaan si practical inay fasalka ugu sameeyaan wuxuu ka hadlayaa equilibriumku ka hadlaa ama stability-ga qoshay goorma dhici karaa goormuusan dhici karin haddii hadda aan sharaxo waa wax fududay faham stand straight with your heel back and head against the wall bend forward from your waist keeping your heels and bottom against the wall to touch your toes can you do this without toppling over explain why and what you macallow ardaygii derbigu istaagayaa madaxa derbiga saaraya luguhu ku dhejinayaa asoo saa u taaganaa waxaa la rabaa inuu
been sameeyo kadibna suulasho uu qabsado ma dhaca mise ma dhaca inuu ogaado arabis practical way u sameeyaan ardayga derbigu isku dhijinaa madaxa derbigu saaraya asoo soo sikeleen hore u sikeleen aw xalaba asoo meeshii taagan inuu haa sidaan ilaado muhaali jiray labada suul qabto haduu dhaca macneeda meesha wuxuu ka fahmaya center of gravity inuu out noqday haduu san dhicinna maasha allah waa tijaabo marka la sameynayo arday hadda dhowr arday inay sameeyaan si loo ogaado oo center of gravity ga hal dhaha markuu banaanka ku dhacana qofku dhacaya haduu gudaha ku jirana ma dhacayo. Okay, the teacher gives each learner to make this activity. The learner will demonstrate in the class. Fasalkaana u soo bandhigaya. Okay, waxaan ka hadalnay markaa habka ugu fiican ee maadada loo qiimeyn karo waa sheegnay ee aan dhahna ee lagu soo bandhigi karo. Waxaan sheegnay activity-di la rabo ardayda inay sameeyaan. Waxaan gelinaa markaa qiimeyntii. Marka hore qiimeyn waa ka hadal qiimeyn waxaan sheegaynaa maanta dhan qiimeynta waxa ay tahay laakiin waxaan leenahay qiimeyn maxaa la dhahaa? A process which follows a set of four components. These four stages or components are plan, do, check, and act. It's a process to evaluate the student's performance. Waxa ugu muhiimsan waa inta ardayga waxa raba wax qabadkiisa in la qiimeeyo. Assessment kasto la sameynayo maxay tahay? You waa inaan macno u sameynaa plan. qiimeynta waxa aan wax ku qiimeynayaa marka hore waa inaan dejiyaa component-tiga waxaan ku qeyb waa inaan marka hore dejistaa blank qorshe waa inaan dejiyaa kadib maxaa dhacay marka waa in la sameeyaa haye waa saxdi kadib waa in la falgal intaan blank do check and act waxa aan sameynayna waxa waaye performance ardaygaas aan fiirineynaa lama rabo marka in maskaxdaada wax ku jirla aad qiimeysid laakiin marka hore lesson kasta waxa aan ku qiimeyn lahaa waa inay ii qoran yihiin si ardayda su'aalaha u weydiiyo ama ha noqoto waxaan u diro waa inay ii qoran yihiin qorshaha waa in marka hore la soo dejistaa waxa kamid ah marka observation of the obtaining evaluative information through direct observation. Okay, kan waa marka hore waa si joogto ah in loo fiiriyo mulaahadaad. Waxaan niri macallinow marka ardadaas activity loo diraayo, haduu macallinka meel iska fadhiisto oo iska mashquulo ama uu khad iska galo ama mobile iska isticmaalo ama hadhow marka ardadu waxay dareemayaan inaan la kor joogto aan lagu eeyin, hawsha marka waxay dareemayaan inaysan waxa macna aysan lahayn. Laakiin macallinku ag taagan yahay oo dhex socdo oo fiirinaayo oo ardayga khaldan qabanaya macneeda nu xoray lahaanaysa shaqo fiican la qaban kara su'aalo in la weydiiyo wax in loo diro xaq loo diro dhamaan waxay kamid tahay qiimeynta ay kamid tahay in marka meeshaas waxaan noogu dhamaaday chapter-kii lixaad oo ah a moment of force waxaan galeynaa marka chapter-kii toddobaad ayaan galeynaa waa chapter-kii ugu dambeeyay chapter-kan wuxuu ka kooban yahay saa u jeedaan waa waaq power energy and simple machine waad oo ah hawshi iyo maxalli jiray power key energy key simple machine afartan ayuu ka koobayaa chapter kan and chapter kasta waxaan leeyahay chapter kasta oo ka hadlayno koob wuxuu ka koobanayaa number 1 waa maxay objectives oo ah ahdaafta ama ujeedooyinka guud oo chapter ka leeyahay laba maxaa ku xigaanay method of teaching aan dhahaa laba afan content anaawintu ku koobaya saddex maxay tahay method of teaching oo macnaheedu ay tahay habka ugu fiican ee ardaas loo gaarsiin karo casharka maxaa ku xigay activities wax qabadyada buug ku jiro dhan in muxuu ahaa ardada sidee u sameyn lahaayeen loo shaqo maxay assessment oo ah qiimeyn waxa aan soo sameeyne casharadii activity-di in la qiimeeyo oo inuu ardaygu gaaro in kale ta in la hubiyo ee haddii aan ka bilowno marka objectives-ka waa kana koob ardaygu waa in uu macnaha waaq waa inuu yaqaanaa macallo chapter-kan ama lesson-kood markuu dhamaado ardayga haduu garan waayo macnaha waaq waad ku celinaysaa waa objective koowaad aan rabo inuu ardaygu fahmo waaq maxay tahay haduu fahmi waayo macnaheedu waa maxay marka waa inuu ku celisaa
هدو حسابي واي واق هدو كالكوليت جرين واي دبليو وواق وحلو هلا اف تايمز دي اف محي تاي فورس دي واما الدستانس هدي صندوق ميل عندكو وحوك انجليو وانتاسع او رقاقه distance intaas wixii haduu shaqeyn waayo macneedu waa maxay wali ma fahansan calculate wa application show the concept of energy and their types energy maxay tahay xiriirka ayada dhexdeeda noocyadeeda maxay tahay waa inuu garan karo wa application ku xigo explain the concept of power wa explanation objective kana wa Describe the meaning of energy, objective color. Use the concept of energy, objective. Differentiate. Wa objective yada wa in lagara. Hadi lagara wa lugu illaya. Wa ashar wa hadan il raba in lagara jay garaywa. Ashar ka wa kuku kubaya hai? Afar haba. Wa power, energy, a simple machine. Inta su kuku kubaya. Wa content ama lesson iska. Sa uktir, wa gas. wuxuu lahaan doonaa specific objective wuxuu lahaan doonaa activities wuxuu lahaan doonaa maxaa la jira lesson exercise wuxuu lahaan doonaa kana sidoo kale power wuxuu leeyahay specific objectives wuxuu leeyahay lesson activities wuxuu leeyahay lesson exercise mid kasta intaas uu leeyahay method of teaching hababka aan ku dhigeyno marba habab kala duwan hababkana waxaan hore u sheegnay waa maxay wa hababka ee la rabo ee maxalli jiray ardayga inuu yahay udub dhaxa hababki hore oo ah macallinka inuu udub dhaxa waa laga tagay oo macallinka inuu hadlo macallinka wax sharaxo macallinka dad wax fahansiyo macallinka wax qiimeeyo macallin ardada ay noqdaan dad film daawanayo kala macna riwaayad ku jiro wax barashada ahayd film ama riwaayad waa laga joogo ama muhaadara waxaa la ardayga hadda inuu asaga dhankiisa ay wax ka yimaadaan oo macallinka gaaraan macallinka uu shaqooyinkiisa noqdo bas preparation iyo wax diyaarin iyo maxallii jir ardadaas inuu u hagaa laakiin waxa ugu badan ee afkaarta soo saaraya wax qabana ay noqdaan ardada marka problem solving method inaan ka dhigno hab ardada ay wax ka shaqeyn karaan experimental method waa maxay waxaan leeyahay habkan waxa la dhahaa waa dariiqada ah in ardayda afkaarihi ideaski iyo maxallii jiray inay u bedelaan waxyaalo oo real life ah inay ka dhigaan ayaa waxa la dhahaa maxallii jiray experimental method discussion method ardayda inay qashaan ardayda dhexdooda ay muxuu aha dooda galaan ay wax soo saaraan marka discussion method ka maxay tahay waa habka ardayda inay doodaan oy ruugaan oo jijibiyaan si meesha uu naga soo baxdo wax aad u wanaagsan si meesha uu naga soo baxdo ah waxa la dhahaa discussion method role play waa qaybta kale oo maxaa hababka la rabo in wax lagu qiimeeyo marka meeshaas marka xoog waxaan saareynaa in ardaygu uu noqdo udub dhaxaadka inuu noqdo ee la rabo in muxuu ahaa udub dhaxaadka la rabo ardayda inay ayagaas wax badan soo bandhigaan activities jabtarka todobaad ee jabtarka ugu dambeeyay ah wuxuu leeyahay marka activities wax qabadi ayuu leeyahay wax qabadida jabtarka waxaa kamid ah koonsa u jeedaan horta wuxuu leeyahay jabtarkan 23 activities marka macallimiinta sida hore u sheegnayba xoog waxaan saarnaynaa ee maxallii jiray xoog waxaan saaraynaa in ardadaas wax badan ay qabtaan wax qabadyada ugu badan waad u jeedaan waa latin stack activities activities can be organized in classroom sessions which are group of learners can take the role of atoms or molecules to study the chemical reactions and they can represent scientist group to demonstrate the particular scientist law activities can be learned activities can be organized in a classroom sessions wa wax la rabo mar qaar kood in class ka lagu qabto a group of learners can take their role of atom kuwa fiil role ka atom ka qabanaya ama role ka molecule-da si ay u ogaadaan chemical reactions or they can represent scientist group to demonstrate the particular scientist law wa activity waxa uu yahay
I saw this is standing still and holding a heavy pile of books. Did he do a work? What activity? أرضي بابو بربو قاتي علاس أبوها يا شقموها يا وأنا أنا كيف فكر عمرك أرضي كيف فكر عن أرضي قاس إنه شقها إيه كلت وأنا أطلع فكر عن ننبو بدن هاي شقمو وضع شقمو بدن لقى فكر عن steps كان رأنا ومحي learner will discuss in group to do these activities yeah قف على علاس وضع أبوه وضعه أرضي استأجني سأدور بابا لودي بيا وقمنا يا شقموها يا مياها أيا كلام دودا نتيجة كسب حس ماش دودا سو حي نو إيمان مر دود نتيجة ناسوب حس نتيجة وحقو أول ناسوب حس قف كان شقة مهاي من شقة مهاي our everyday activity we use energy to, in a form of other and there is no energy to all activities will come to stop what activity can مال كسته وهم يستعملنا انرجي حدوثا جيرين انرجي وحك سو استاغا اني كدودان يا شيغان معنى وحك سو شقينايه وحا شقيسينايه تمر نو انرجي نو ورك ايفريثينج ويل بي ستوب دك دك وحدوا جوبس ما اني فكرانا الامرك اي نقاش جروب دودان ديسكشن قفل الضغط قف وحقر قف سوجيدي أفكار أي كانان علمي بأكوجي الأفضل لأنه والواق and discuss together to do these activities سيدا أجيدان and مركز تحوق وحنصارنا and أرضضو حوق وحنصار دونا هدو إلهي دادو and مركز تبا assessment لأن objectives كإيقاتين objectives ka ay qaateen content ka ay qaateen methodology ka ay qaateen activities ki la baray ayaga ay sameeyaan waxaana qiimeyn assessment ba umbaana waa ma assessment marka assessment igu waa maxay waa wax aan ku qiimeyn rabo 10 ki chapter ki ya activity yadi wixii inay fahmeen aan ku qiimeyn rabo aw xaqdaha assessment waa kana marka waxa ugu horeeyo observation two list waxa kamid observation observe maxay in si gaar loo eego maxay qabanayaan wixii ma ka shaqeynaya ardada ma wax qabanayaan doodahooda sawir waay iyo wax soo jeedi keen wax jeedi direct indirect ama toos ama si aan toos ahayn mubaashir gaib mubaashir in loo jeegray laga warqab lagu dhex jiro aw xaaladaha observation markastan xoogaan saareena ardadaas macallin ee raba inay doodaan haduu macallinka meel iska fadhiisto shaqo u san qabaneynin oo ardada dhaxda wax u diro oo yiraahdo do samaye kale u dhamaayo waxa la balan waxa la raba jeeg do si joogto ah wax inay u sameeyaan oo macallinka uu noqdo muxuu ahaa oo ka warqabo oo la socda la raba waxa kamida questioning inuu weydiiyo su'aalo su'aasha maxay tahay kan maxay tahay kan maxay tahay su'aalaha uu weydiiyo question ka marka waa maxay lesson ka waa in su'aal laga weydiin kara maxalli jiray in chapter ka waa in su'aal laga weydiin kara activity waa in la wasaalo weydiin kara marka xoogan waxaan saaneyna markasta objectives ka objectives malagaare hadafkaas explain the unsociable oo waaga ahay malagaare power ki mala gaare energy ki mala gaare every objective iska marka aan gaareyno waa in ardada aan weydiyaa waxaan ku laabanayaa objective kan ku laabanayaa haday explain ahay haday describe ahay haday solve ahay haday use ahay waa isticmaalaya waa ka jeekereynaya mala gaare qaabka uga jeekereyna marka waxaan sameynayaa su'aal aan weydinayaa macallin waxa la rabaa aad u dhageyso waxa raba 10 kan aan sharaxday objectives kiisa maasha ku qoran hadii su'aal laga dhigo oo ardayga loo dhiibo uu ka shaqeyn waayo chapter kaas ma fahmin ardayga maasha explain aad dhan explain what describe solve wixii hadaan qoro macnaheedu waa maxay marka maxalli jiray waa inuu ardayga gaaraa
marka insha Allah een meeshaas marka waxa noogu dhann ee grade 9 physics ka oo ka koobnaa todobaad chapter chapterka ugu dambeeyay wuxuu ahaa chapter 7 oo ah work power energy and civil machine. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Murtida duh aqoontiisa baro laga mamarmi